arwo lagu soo bandhigay adeega 3G oo ah adeeg casri ah oo lagu soo kordhiyay adeegada isgaarsiineed ee shirkadda Somtel ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Bandhigga adeega 3G ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, Abwaano, madaxda shirkadda Somtel iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah macaamiisha shirkaddaasi. Madaxa howlgelinta ee shirkadda Somtel, Cawil Saalax Cabdi, ayaa waxa uu halkaa ku soo bandhigay adeega 3G iyo habka iyo hannaanka ugu habboon ee loo isticmaali karo. Waxaana uu xuseen shirkadda isgaarsiinta Somtel ay xilligan tahay shirkad awood u leh inay dhaqan geliso adeegan 3G isla markaana ay hayso internet sahlaya isticmaalka adeegan 3G oo ah adeeg maqal iyo muuqaal ah. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isna ku hambaliyay shirkadda Somtel horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay muddada koobnayd ee ay jirtay. waxaana uu tilmaamay inuu adeeggan yahay mid u baahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer. Abwaan Hurre Walanwal oo ka mid ah abwaanada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadda Somtel horumarka ballaaran ee samaysay iyo weliba adeeggan casriga ah ee u soo kordhisay bulshadeeda. waxaana uu ku booriyay inay bulshadeeda u soo kordhiyaan adeegyo kale oo ka haqabtiraya baahiyahooda xilligan ku gadaaman. gabagabadii waxaa halkaa kooxda Togdheer Ban ay ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa adeegan 3G iyo isticmaalkiisa. waa inay maanta dadkii aan arkalo isu soo baxalo marba koox koox u wada sal maxaa jiran iyo maanta maanta maxaad adu maxaad umalaynaysa yancaaga ma olayn ictiraafayiyo waa ictiraafkii baa rariyaa waxaan ka dhicinay miyaada fahmay oo waa maxay dee waa alaabta iyo qalabka iyo horumarka la soo kordhiyay miyaada wey ee maxaya dee Somtel ayaa soo kordhiyay dadku lay bacanta fadhiya wey lagama islaha waratayo may maxaa dadku bacanta saa u baxay wadadalku waa in sugayo shicib uu samraayiyo in xarumo sameeyo siraadaya dalkeenna sanadkiiba lix goora waxa saaka baro ee aan warkeena kusiiyo Somtel baa waxay keentay saldhigoo telefoona sancadi u dambaysay saaxiibka allah sida uu shaqeeyana wuu arigiisanayahay waa mid muuqiya sawdka labadaa isa saaro saaxiibka allah hadlaysa sidu joogo hortaada intu kuu sawiraabaa saani loo maqlaya makaa la hadlayay kaad la hadlaysay yaa yarkaya halow loo qaliyo waa badawliyo adeegan 3G ayaa waxa uu noqonayaa markii labaad ee shirkadda Somtel ay ku soo bandhigto guud ahaanba Soomaaliland iyadoo hore ugu soo bandhigtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Cabdi Sattar Sabri, Aynaba News, Burco.